سي وحو فانسي سنة كرن ميسوين كيسكو كراسبي نو دشام عدو دغنيا دمر كوكالا عغلي بضاني مركي اي دي اني لاحظ شانا كحشو تاي اي واحد سميسي كرن ويدي اي مال مالك مدف كرتسترينيو محاط يشا كدبنا لمبر كيس لمبر بيسوفر تاين لكرني سور كيسي بي سارة تاي ويسابك بي سوردك تاي كدبنا جروب كي لسكوش ري اي شام عدا اي waxaan ku ka bilowdayba in dadkii ka wada caydo haye dabeeto dadkii baad ila soo keenay kala garnay jacayl dhama waxa ku muwaashi war soo keenay ku caadiga war maxaa ku dhacay markaas keedi kaadna ka soo gashay tiradan in inan ka maaha in inan ku inaan wanaagsan buu aha yaan heerada intaas idii hadhow way amaantay oo aad iyo aad way difaacay waxa hadsanta halka ka wada hashaan haye inan kiba jaamacadiimo waa loo yeerayo maanka jaamacada oo dhexli gudniyo taqaladun baad samaysay arday di madabeer wadada caayde ama lambar kan ma isticmaalo waa in kitoo garaas oo murmay way timid waxa tiin ku deen wanaagsan buu ha weyn wanaagsan wax maan kamaan arag wax laga yaabo in lambarka cid kale oo doodaysan wadna hasanti bi ku halkeeba isku barteen tumar ku bilaayo intaas oo clean isbartaan bi doonisa isbarashadi kadib jaamacadi ba wax uga la wada dhigtay di jugiye macbaal isku noqday di waa la isii jeclaaday di hawsh way sii dheeratay dabeeto maalma ma kan midaba waxa dhacday in soo dhawaato waqtigii ay jaamacadda dhameeyeen haye dadku waxa wada qaateen go'aan aday inay iskursadaan haye kadibna jaamacadii ay soo dhameeyeen dalkii dib ugu soo noqdeen labadoodiba midba shaqo ilaahay siiyay way iska shaqaysteen waxooga kadib ayay habeen habeenad kamid ay ugu wada jooga oo waxa shatiga hudheelada hudheelada kamida magalada Hargeysa ayay sheekadii uga sheekaysay oo tiri maalintii noocaan oo ahayd magaran saha ee sheekadii saasaad magaran saha anaa kugu sameeyay oo maxaa dhacay waxa dhacay in bal si alaala si aan ku helo ayay garan waayay ayay garan waayay qofkiina ma oran karayo diwaan xishoonayo si xataa isku baranan garan lahaa haye dadkaalku sabaxad rawo mid dhiiran iyo mid baqda way marka xataa ki cabsida ay hayeeyo waxaan sameeyay garan waayay dhabeen ka dhanbu parti marna naxay marna qosli lahaa maxaa fajiday inta leeg aadii ku dhigta ugu dambeyntii heer gurba la isla gaaray waa la iskursaday ilaahay u badbu kala siiyay maasha Allah maanta khiyaana kasta ha dhex martay wuu wada noolin waa sheekha la yaaba laba buu ku dhex jirtaayo qof inta lambar sawirkaaga qaatay uu ku sameystay mobile waliba goobtaadi waxbarasho een riskigu ku soo dhana ka sugeeyay kaliya inuu chaaliska ka faa'iideeyo aadiyad oo marxaladda dheer soo maro kaliya waa marxalad yar adag bay hayd laakiin dhalinyarta iyadu de gabadh fariida bay haydo chaaliska ka faa'iideysa derbiro dumarku way iska xeelada badan yihiin een wax kasto ay ku hidayaan qofka ay rabaan ha way sameeyaan een marka aad kale waa sheeko kayadka iyo qasankeeda oo qasankeeda iyo faniyeeda oo taa dadyo badan qashka hadda xadar hadhow hada ka masuula een inta badan aan ka dhaxkalay saamiyay sheekooyinka qaar feedback bayna ka soo celiyeen dadka commentiye ka dhibtaan maadaama bulshada aragtiyadoodu ay kala duwan tahay weyn soo dhaweynayna wax leena cidii naga la qayb qaadan si iyagu sheeko ama jacayl ama family ama xiisa gaar ah oo magaraasa taariikha xambaarsan amma arima in xaraaba ah oo dadka muraalkooda lagu dhisay xambaarsan sameeyay waxaan leenahay weyn soo dhaweynaynaa daawadayaasha waaw asbuuki soo fiican saaxiibo wadkeeshi samaa ma sha Allah saax maxaad ku shubtay waxaan ku shubtay xilma furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa